daawade maxaad ka taqaanaa dhismaha 33 Thomas Street ee lagu sheegay inuu yahay kan ugu gaabka badan. Waa dhisme uu dhererkiisu gaarayo 167 mitir oo kor ah, iyadoo weliba la aaminsan yahay in uu jiro joog hoose oo qarsoon. Wuxuuna ka dhisan yahay dalka Mareykanka, magaalada New York. Sanadkii 1947 ayaa dhismaha la hirgeliyey. Dhismaha ayaa loo yaqaanaa Long Lines Building, loola jeedo dhismaha laymanka dhaadheer, waxaana lagu bixiyay iyadoo xadhkaha taleefanada lagu shaqeeyo ay ku yaalaan, waana xarunta isgaarsiinta dayax gacmeedka ee dalka Mareykanka. Xarunta ayaa Mareykanka ku xidha dunida kale, waxay ka kooban tahay 29 dabaq. Dhismahan wuxuu ku kaydsan dhammaan adeegyada ay u badan yihiin dad gaadhaya 15,000 oo qof muddo laga wiga, kuwaas oo aan waxba uga baahnayn dhismaha dibaddiisa. Waxaana ka mid ah keydka shidaalka oo gaadhaya 250,000 galoon oo shidaal ah oo la isticmaalayo mashiinada dabka dhaliya. Xarunta ayaa ahayd dhisme loo adeegsado dagaalkii qabowaa, meel lagaga hortago hubka halista ee loo yaqaan nukleerka. Dhismahani ma laha wax daaqad iyo daloolo kale, waxaana habeenkii ay u muuqataa goob madow. Muddadii uu jiray hal mar keliya ayuu dabku ku bakhatiyey, taa oo keentay in 5 milyan oo qof Mareykana ay ka go'day isgaarsiintu. Haddaba daawada dhismaha waxaa loogu magacdaray dhismihii ugu yaabka badnaa, si kale haddii loo dhigana waa 33 Thomas Street.